kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal soo dhawaada meel kasta oo ku sugan tihiin iyo xilli kasta oo idin tahay waa kulankeenni ogtuska nolosha oo iyo bisha ramadaan oo gabagaba ah iyo bogogii ugu dambeeyay ma ahdam calaanka nolosha ogtuska nolosha wadanka waa laga helayaa argasi iyo muqdisho iyo magaalooyinka ay yihiin Soomaaliland kale insha Allah ta'ala qofkii u baahan tiradu ma badna marka aad u ka goono waa nasiibka in la soo daabici doono marka caalamka dagaal baa ka socda waa kaftan waa laga yaabaa inuu daabacad kale insha Allah soo baxdo marka wakaa waxaan idin soo qabanayaa bugga 67-aad sidii dadka muuqaalka hore dadka qaar ku daawadeen waxaynu galnay qorays la yiraahdo kufnaanta hanka iyo halaagga hunguriga ayaan kolba bog idinka soo qabanaya waana 10 miida oo qayb ka ah hogatuska nolosha abwaan hadraawi oo waraysiyaan ka qaadaan meelna ku baahin buuggaasoon ku soo baxay oo dhaxal yar dhigaal ah intaana hadalka abwaanka tooska ah aanan gaarin aan hordhaca ka horreeya in yar akhriyo qof kasta oo inaga mid ahi waxa uu u oman yahay inuu helo nolol wanaagsan oo bilaa turxaan ah inuu ka badbaado halisaha ifka iyo ciqaabta aakhiro inuu karaamo ku noolaado oo aan la nicin markay sidaa tahay haddii qofka uu hungurigu ku furmo muxuu dhaxal siin karaa wax waynu soo aragnay laakiin weli waynoo sii socotaa waxaan ka hadlay muuqaalo hore muuqaalkii horaan duubay ayaa qayb ka mid ah hunguriga wuxuu qofka dhaxal siin karo waa abwaanku kaga hadlay halkana sharaxaad kale oo iyaduna muhiim si ah buu sii sheegaya waxaa weydiintay inooga jawaabay abwaan hadraawi oo yidhi haddii uu qofka hunguriga ku furmo halkaa waxaa ku dhammaatay karaamadiisii anshaxiisii dhaqankiisii xishoodkiisii edabtiisii iyo is-ilaalintiisii waxaas oo dhan ayuu tirtiraya ayuu abwaanku sii kooban u yidhi abwaan hadraawi waxa uu caddaynayaa in hanka iyo hunguriga uu tartan xoogani ka dhexeeyo isla markaana uu qofku labadaas u dhexeeyo oo hadba ka sarreeya uu dhaqankiisa iyo suuraddiisa u yeelanayo waxa uu taxaya astaamaha iyo ficilada lagu garan karo haddii qofka uu hogaaminayo hunguriga waa kan hadraawi oo xaaladan si fiican inoogu kala dhigdhigaya hadalkii abwaankii tooska ayaynu gelinay tooska habeen gelin labaduba waa maxay waa hanka iyo hunguriga waa labadaas farood yacni markuu wareysiga siinaya saas labadiisa farood horta u taagay marka waa labadaas farood way gudboon yihiin oo way nagu wada yaallaan hadba ka sarreeya ayaad adigu noqonaysa oo kii adkaada ayuunbaa ku hagaya tartan ayaa ka dhexeeya haddii hungurigu sarreeyo waxaa muuqata in hanki lagu jiifo oo aanu kaalin ku lahayn nolosha oo shayga shaqaynaya ee ku hogaaminaya waa hunguriga waa hunguriga waadigan waa xadaya oo qofka albaabka hunguriga ku furan yahay dadka ma wada ahaa waadigan waa xadaya wax baryaya wax dulmaya wadigan cadaalad darada samaynaya xishood darada ku dhaqmaya anshax ma lihid oo wax ka xishoon maysid isagii waa maxay waa hungurigii ayaa ku hogaaminaya oo markaad hawl aad fuliso waxa uu ku odhanayaa tanna ku dar haddii hungurigu ku hantiyo hantiyana way ku dhammaatay hankuna waxa uu ku jiraa inuu hunguriga kaa ilaaliyo hanku waa maxay waa deyrka hunguriga subxaanaka yaa cadiin kaa ilaaliyo inaanu ku hantiyin
oo mid ibliis ayaa ka madaxweyne ah waa maxay waa hunguriga hankana ilaahay ayaa ku shaqaleh bini-aadamkuna labadaas weeyaan hungurigu dee maaha kan aan cuntada ku cunno waa maxay waa damaca aan xadka lahayn qofku isagoo damiciisa iyo baahidiisa xad u yeeli waaya wax walba doona waa ka hungurigu waa ka qofka baabiinaya subxaanaka yaa cadiim ee abwaanku inoo soo sheegay inuu qofka naarta geynayo ilaahay naarta inaga nabadgeliyo albaabada hungurigu halistana inaga badbaadiyo intaas ayaan ku hakinayaa insha allah bidin illahi alkariim tan iyo kulan dambe waa cabdishakuur maxamed muuse oo sii heer saraa idiin salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu